بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه أن إخوتي في العقيدة درسكو حكوسة بسنة التوبة كلمة التوبة أي أناب ورجع عن المعصية إلى الطاعة أو أناب ورجع إلى الله كلمة التوبة وكلمة شيء الرجوع والعودة والإنابة والندم نقشو توبة مكا وحويا ونقشو الله نقضه الله سبحانه وتعالى وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون إلهي بينه يري سبحانه وتعالى وإنه وأنيبوا إلى ربكم ربي جين حقي سو اللابطة هدي إلى اللقو قدبيه تاب إلى الله وإلهي بو طوبت كاني هدي على اللقو قدبينا تاب الله عليه إلهي بك طوبت أقبلي ويا بن آدمكو وظلوم جهول سيد القرآن كو كسفين أيه ومن طبعي ساي كم تهي قفك يردع معصوم كماها ما متكرد ورصون ماها زلل يعسيان اما قففك يسيسي بشدة وحانو النبي عليه الصلاة والسلام حديثك حسن كي ترمذي ورين يكوت الماما كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون كل بني آدم خطاء خير نبي آدم وردن إن يهين دول قفية وقف لو يالة ويكسر تقلتها كو قفنا وحا وخير بدن بقى اللي يري سبحانه وتعالى من نبي عليه الصلاة والسلام قلت المام يا دتك الطائبين تا وحانا ربي كسفين يا سبحانه وتعالى ودتك مؤمنين تلقوا يريا توبت ولبا قرآن كمدني يعني هدي قرآن كهدي لو يروى مدني معنى هدو حويان يدا ودتك إسلامين وجهاتمين وهجرودين ووحا صورنا السميين أعمالة أيها هدنا في سورة النور مدني إلهي كلي وطوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون ذاتك مؤمنين تاهو إلهي سبحانه وتعالى وطوبت كينا دمان تنبالي وأمرك الصبر إيه جهاد إيه هجرو إيه وحصلنا إليه ماده ويا علماء وحيدة هذا قسمة بن آدم كابا لبا قراءة وبين الظالم والطائب ويا رب سبحانه وتعالى قرآن كوحكولي ومن لم يتوب فأولئك هم الظالمون عيد أن توبت كينين والظالمين بأي لهير سبحانه وتعالى ابن القيم الجوزي وحليه مجهره قل الصدحات يقفك إما إنه الظالم يهي إما إنه طائب يهي إذن منزلة سكتا قنتهي وحين قلت المامي كرنا إنا يتهي مفخرة من مفاخر الإسلام ويو إنه قفك طابت كينه ووحد دين تا إسلامي كغقة دي سنتهي ديمها خرافة ده مسيحية دو وحي شيغي سو أردن مسالة دن بابوري سبايا علامة دير هذا مسيحين تو وحي شيغا آدم باد دن بابي دن بيقو حنباروك وخلقو سير دلي رين با آدم باد دن بيقو كم ميد مواي إلهي با إنا نور دلي صدري سبحانه وتعالى عما يصفون دبتنا إنا كيبا لدل دلي إنا كو سالفيشن بوها يونو الدتك إنا أسكاقا كم ميدو أيا لو دلي لكن السلام كوحو الشيغي يا وحاسو لمن خرافات هاي قفك بن آدم كا قفك استقار كيسا مركو هروا لا تزر وازرة وزر أخرى قفنا إنا نقف دم بقيسا قادن مرك اللبادنا إلهي إنو ينوغي ريادا مانتين توبت كيرا توبتنا أقبلها قابل التوب إلهي سبحانه وتعالى إنو يهي مت توبت أقبلها
said daraadeed uma baahna wasaa'id iyo cid la mara iyo waayo rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu isku sifaynayaa sifaatka fiican wuu inoo yeedhayaa inayna toobadkeenna buu inoogu yeedhayaa toobadkeenta uu inoogu yeedhayo waxay tilmaamaysaa ilaahay inuu ghafuur yahay oo raxiim yahay oo naxariis badan yahay waa sifa sifaatka alle ka mid a alcafw waalgufraan inuu mid dembi dhaafa yahay oo naxariis badan saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfu can sayiaat rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka aqbala tawbada addoomihiisa ka aqbala xumahana ka dhaafa bale ilaahay wuxuu leeyahy waman yacmal suu'an aw yadlim nafsa thumma yastakfir illah cid kasta oo ama xuma samaysa ama naftiisa dulmida gadaalna ama intaa kadibna ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisata yajid illaha ghafuuran raxiima wuxuu helayaa qofkaasi alle subxaanahu wa tacaala oo mid dembi dhaafa oo naxariis badana balayn ilaahay inoo yeedhayo subxaanahu wa tacaala uu leeyahy ii toobadkeena un laa wasiid baad maraysaa walaa cid kale aad u baahan tahay mujarad inaad alle u laabato un lagaa rabo rabbi wuxuu tilmaamayaa munaafiqiintoo dadayagu ugu necbiyay ka mid ah ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu baa ilaahay yidhi xataa almunaafaqa waa ka ogolay baa ilaahay leeyay tuubada munaafiqiintu waa naarta kuwa meesha ugu hoosaysa gelaya baa ilaahay yidhi cid u gargaarto u hiiliso kalena la heli maayo qolaa laga soo reebayo iyadoo toobada loogu baaqayo ila aladiina taabuu wa aslaxuu qoladaasaa ilaahay soo reebay subxaanahu wa tacaala bale kuwii ku xadgudbay ee yidhi ina allaha thaalithu thalaatha laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu thalaatha ama aayadda ka sii horeysa laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu ibnu maryam ilaahay wuxuu yidhi waxa gaaloobay kuwa leh ilaahay waa masiixayna maryam baa ilaaha ama kuwa leh saddex ilaahoo isku ilaaha baa jira aayadda kusii xigta ilaahay markuu iyaga ka warramay wain lam yantahu camaa yaquuluuna la yamasanna aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dhiiri gelinaya inay toobad keenaan wuxuu leeyahay afalaa yatuubuuna ila allah kuwii isaga caayay ee wax ka sheegay ee xadkaa joogay gaalnimo ayaa ilaahay wuxuu leeyahy afalaa yatuubuuna ila allahi wayastakfiruuna wallahu ghafuurun raxiim war may ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf weydiistaan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa inaynu noqonno bale kuwii awliyadiisa gubay oo aan ku gubin inay yidhaahdeen mooyaane rabbuna allah kuwii alle caabudaye ilaahay uu soo dhoweeye alla jeclaa ee dadkiisa ahaa kuwa guba intay qabteen dab ku guray ayaa ilaahay wuxuu leeyay ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat thumma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat asxaabi alkhuduud kuwa buu ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala imtixaamay ee cadaabay rag iyo dumarba dadkii mu'miniinta qutila asxaabi alkhuduud annaari dhaati alwaquudi id hum calayha quucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shahuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid aladii lahu mulku asamaawaati waalard ilaahay wuxuu soo tilmaamay qaar gaalnimadu ay ka gaadhay inay dadka gubaan oo godood u qodaan oo weliba markay gubanayaan ay ku raaxaystaan oo dul fadhiistaan mashhad yacnii ah in la daawado dadku siday u gubanayaan siday u shiilmayaan ee subagooda u fashfash leeyahay ayay daawanayaan haddana dadkaa la gubayaabaa ilaahay leeyay dembiba ma laha inay rumeeyeen mooyaane ilaha cirka iyo dhulkaba iska leh inay yidhaahdeen rabbuna allah mooyaane dembi kale ma leh kuwii waxaa sameeyey baa ilaahay subxaanahu wa tacaala weli isagoo u yeedhaya wuxuu leeyahy ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat thumma lam yatuubuu kuwii mu'miniinta gubay ee aan weliba toobad keenin baa ilaahay yidhi waxay meeshu tilmaamaysaa hadday toobad keenaan in ilaahay toobadda ka aqbalayo waxaa kugu filan in rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamayo iyadoo laynoo yeedhayo qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim
لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم واركوا مؤمنين تا أدوما هيغا لفهو دا كحد قدبيو با إلهي إليه سبحانه وتعالى أدوما هيغا لفهو دا كحد قدبيو لا تقنطوا من رحمة الله هكاقوا صننا إلهي سبحانه وتعالى نحرستي ولنبغ عليه الصلاة والسلام حديثتي سترادة بدن لباب كان كسغن وحوت الماما سيدا ربي نوغو ييريو إلهي إنو هبين كي قعمها صوفي ديو سيو غطو بدا قبلو مالنتي كو حمها سميي ومالنتي وقعنتا وصوفي ديو سيو غطو بدا قبلو كو هبين كي حمها سميي إلهي إنتا عد عدو باريغا كصوبحي دونت بله مركو الشيطان دار دار تيدي هل كان كتوريا هل كان كتوريا إلهينا حديث كإمام أحمد ورينا إياه حسن كي علماء دو كتل مامي وحيري وعزتي وجلالي لا أزل أغفر لهم ما استغفروني وحان كل دارتي شرف تيدي ويني دي دان كل دارتي كما الزول يو كما كما بدل يبا إلهي لينا قدام بدافة انت ايدام بدافة ويدي سنيان شيطان وحا دون تكو اتحان أنا وحن بلان كوغو قهدي انت وني قعما حقا يوسو تاغي ياني توبادي ويدي سنيان انان كتوباد اغبالو بل النبي عليه الصلاة والسلام انت ننو يمي حديثك امام الحاكم ورين يا علماء دوني صحيح كوت المامتو انت ننو يمي بكوي هدان دن بابو عين كان سمايو هدانا الهي توباد اغبالو وكا اغبال يا هدانا كل عوا وكا اغبال دن بسوع العلي كدب النبي وحولي عليه الصلاة والسلام إلهي وكتوب بدق بلايا ولا يمل الله حتى تملوا نبوه وإلهي إذن كدالي ما يينا إذن كداشان مويان هذا هو هذا دمك استعاد قشاه دانات صور نغنيسو ربي سبحانه وتعالى إذن كدالي ما يه إنا إذن كداشان مويان ستوب بدا الله ينوش عليه سيا إلهي سبحانه وتعالى وحكر رتبي تواب آد تربدا لعدي توبتك أنت ولذلك بابن القيم رحمة الله عليه دور إيا الله تنشيء فائده كترت تحية مرد أدين كتل مامنا قرآن كقوة المامية إلهي وحت المامية اللي بانت هنا توبت كترت وطوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون هذا بدباد الربطان بإلهي إلهي, إلهي توبتك أنا وحيله نوت المامية توبت in wixii dambi naga dhacay alla ku maydho oo tooba nasuuxa haddaad la timaado casaa rabbukum an yukaffira cankum sayi'aatikum ma ilaha ilayh ya ayuha alladiina aamanuu tuubuu ila allahi toobatan nasuuxa casaa rabbukum an yukaffira cankum sayi'aatikum bal rabbi wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala toobada in lagu aqbalo oo xumahaagii hore inuu ilaahay sama kuugu bedelayo imma in xumihii aad samayn jirtay meesheedin bedelkeeda ilaahay kaa dhigo qof khayr uun samaynaya oo meeshii sayi'ada khayr uu galayo amase toobaddu xumo kastoo aad nadma ama murugo kala timaado xumihiina wuu masaxmayaa murugadanaad ka murugootayna iyada xasana oo xasana lagu qoraya سعد رادد بيله وحط المامية إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما كوي توبت كاني إيماني عمل ونعكسن لقه لي فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات كو أصبر ربي سبحانه وتعالى حمهودي سمان وقبدل يا بيله سبحانه وتعالى بدل كل سيئة ونقبتها ليس قرآن كوحي نوات المامي هدينو طابط كأنه دويدنا إنو كنا اللينا حتى إنو ونكنا ولانا إنو ونستغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مصمى ويؤتي كل ذي فضل فضلة سورة هود إلهي وحلي سبحانه وتعالى النبي هود وضدك الله اللي يوحكو يلي وإلهي طابط كأنه او استغفار لك علي يمتعكم متاعا حسنا سفي عن بيل هيدن كن راحيني قرآن كوحينوت الماما يتوبدي استغفارتو إني كينان روب كودة حوقو كوبطة
xoolaho ku fiicnaada caruurto ku tiro badata ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا إلهي سبحانه وتعالى على لسان نوح على لسان هود وحوت المامي إن النبي دا سدت كود كلها يعني إلهي وطوبت كينا إركم با إلهي دين إرمانين إياه xooggiinana xoog baa laydinku daraya nabi nuuxna u lahaa rabbaa cirka idiin irmaanaynaya wayumdidkum biamwaalin wa bariina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara caruur iyo xoolo beero wax kasta rabbaa idin fudaydinaya waxaa kuugu filan toobad ammaantaheed inuu ilaahay ku tilmaamayo kuwu jecel yeenaye in allaha yuxibu tawaabiin wayuxibu lmutatahiriin amase waxaa kaaga filan xadiidka qura ee ku soo arooray camal la sameeyo oo farxad intaa leeg alle uu ku gaadho xadiidkii saxiix ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey sidii ninkii meel bannaan oo lama degaana oo awrkiisi u raray intuu meel isyaraduu dubay dabeetana uu awrkii ka baxsaday awrkiisii ka lumay ee daydayay waayey ee kadib isyidhi kolley waad geeriyoonaysa halkaagaa istuuduuboo iska seexday ee isagoo hurda awrkiisiiyo raran markuu dee awal nolol ka quusto isyidhi ha kaa baxdo una iska ji awrkiisiiyo raran dul yimi kaasi siduu u farxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay toobaddiina wuu kaga farxad badan yani ilaahay suu addoomihiisa ugu naxariisan iyo u jecel yahay kaas farxaddiis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ilaahay toobaddiina wuu ka jecayl badan yahay sidaa awgeed baa ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisii wanaagsanaa wuxuu ku sifaynaya inay ahlu tawba ahaayeen laga soo bilaabo aadam iyo xaawa qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wa in lam taqfir lana wa tarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin laga soo bilaabo nebi ibraahim waladii atmaca an yakfira lii khati'atii yowma addiin رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب نبي موسى ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له نبي الله داود وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك نبي محمد فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك إذن توبد ومنزل السراء oo dadka saalixiinta iyo mursaliinta iyo dadka ugu sarreeya manaasishay degaan weeyaan qofka ilaahay toobadda waafajiyo waa qof alla jeceliyey subxaanahu wa tacaala qofka mu'minkii markaas waa qof laasima sunnada nebiyada ee ah wax kasta oo ka dhaca inuu ka toobad keeno toobaddu markaa culimmadu waxay yidhaahdaan dhowr shay culimmada qaar lix shay bay yidhaahdaan in lala yimaado qaar afar bay yidhaahdaan isku soo celceli waxay dhahdaan toobadu waa dembiga oo aada uga tagto tarku dembi cilman biqubxi adigoo og xumaantiisa waayo ilaahay ku nicmeeyey ee ku abuuray halkaad wixii uu ku siiyey ugu mahadnaqi lahayd baad ku caasiday dabeetana cisyaankii xumihii oo aad ka tagto adigoo gartay inuu fool xun yahay wanadman calaa ficilihi bay yidhahdaan adoo ka murugoonaya waxaa samayntiisii oo xumihii aada samaysay murugo kaa hayso wa casman calaa anlaa yacuuda ilayhi idaa qudir go-aansaday inaad dib ugu noqonin wa tadaarukan limaa yumkin tadaarukuhu min alacmaal bay dhaha isku dayaya inuu haleelo wixii suurtagal ee la haleeli karo oo madaalimtii iyo wixii la nooca inaad celiso وأداء لما ضيع من الفرائض إخلاصا لله ورجاء لثوابه وخوفا من عقابه وأن يكون ذلك قبل الغرغرة وقبل طلوع الشمس من مغربها سيكال هذا ينوت المامنو توبد وحيد هذان صدح شيء وأسل كذا وقتك حاض تقي إيا وقتك صوص عضا إيا هدى وقتك تقي wixii aada samaysay inaad ka murugooto waqtiga soo socda inaad go-aansato inaad dib ugu noqonin waqtiga hadda la joogo inaad ka fuqdo bay yidhaahdaan
والندم والإقلاع والعزيمة لا تعود إليه. مدي وحوي وحي تجينا تكمل وجوته إن أضوح حصة بيساعد قرصنتي منا وحوي أنا كوج أن سطينا أضبوا النقنن منا وحوي أن هدا اللي تشوجه إن أتكف غضه طب هذا وح سوى أركان تي دبي علماء دكت الماما وحي الراعي أن هدا يتي مظلم عد لقى قالي ظلم أتقف وجيستي إن الظلم جي عليسه ظلم جهدو يهاي حاله أما ديك إن تسيدي وجيسه حالات ضعضي أت حضي أت خيامي سي أت وحنك سمي سي عدي لهاي دين دعاء لسوت لا دور حالها سب الله قاتل الله نقا وقوة حالها هاجي هداد ويدا بيد هذا إن أت الصدق ضيسه حتى هدو مرضا بكوي ما دو شكته وحسين أتسيسه أدي ورا الصدق ضاد ياد لي هذاي هدي كله آخرة صدق دين سجل لصيو ويا آخر قف ولبا حولها وحي صدق ضي سكت عليه وحي ملك لو وحري إذا آخرة هدوية ما ضي ضو وحي ولها لو صدق ضي ما أنت أي صدق خسيو تاجي اسبوع صدق ضي سنة هدوه ليه ساد رادت وأقبل أيه هدي لا هي عدي دحل كيس لا هيدا ما وحن لا هيد إن لصيو إلا وحولها يدحل يعني هدوية هاي دلة جيستي واحد جيستين أتسليبته وترى دور دمك عسانة دك قال قصاصتي نقصته هدوية هاي بيد هذا واحد عرضك كصاحب صن أفكو أضعيدي أضحمتي أضماكتي أضوحكشكتي أضعينك كصامي سي إن أتستحلالك طلبت إن ترى دور نيوك واحد قد بيد دمك يسقعفي هدات كعب صن السبي لينو مفسدك وين أبو ريسه ونكو أمنين يرى عمل حنو يهاي مو حنو أتسل هذي هدابت شيكتا أرمو كسيقو تقضاكو إلى هذا وحوى النعمة محاطة ما يسي وهدات شيك شيكتنا لغي يابو إنا كباسي كالاقو أدانا نبتو سيبادتو وحي ليه إن أدمر كان إلهي سيقد دمدا فوي ديسو وهالكات كعيدي أهد أمانتي سيكو بدشو هالكات حميه سيكا شيكتا أدواناقي سيكا شيكتا إلهي أدقنا توبادا دي وكا أقبالي سجن وحو الرأي لكل نوضة إلهي بصيني سبحانه وتعالى إذن هذا مظلمة لسعتي وحيلين وكاسنا إنه قدره الركن أفراد قول هذا سيكون رينيس الركن كشانات دو أعمال ونحن وحيان لأقبل الشرين إن إلهي درتي الله سمعي مويان إخلاص إنه تشيره وهذا إلهي درتي وسمعي سي قدب كالحاد قول هذا قدرته إيا قول هذا كسارته بمعنى هذا حويان إن وقت قيدي طوبته لعضي توبدا مركز إلهي وأقبل سبحانه وتعالى مر مويانا بعلمة دويل هذا مر لما أقبله وهدي قاعدو غرغردة غرغردة وحويان مركي نفتو يسقر إسائي لابتك وصوع لليونتو وحيدا دان واحلقة غيب كؤلمه إي وحوالبة شهادة إي نقضان واحلقة وقفك ملائك تأركو نفتو مركي قفكو كبحي سيحة كاسيو قارا ملايك تو أركيا بالي وحو أركيا جنة إيا النار ميشو كسعضو وحو أركيا وحيا وبضان سيد راديد وحي راهدان وحل غيب نمدي لغا صوبحي حل غا غرغرد نفتو أي هل كاسيو قارو إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر نبقو حلي عليه الصلاة والسلام حديث كترمي ودورين هي صحيحة توبة دا إلهي أدونك وكا أقبله انت آنو محي أنا غرغرد سو قارن أنت أنا دنيرس كنغنين وليست التوبة للذين يعملون السوء وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى ملهبا إلهي مركو آيات ظهر صوت المامي إنما التوبة للذين يعملون السوء بجهالة كوة توبة دوحة اسكالبا لدي كوة عملك حن سميي جهل دراد قف كستو إلهي كحد قد بيوا جاهل جاهل حكي عقاب طوحا كتيرا وهي وحلو برير ما جاهل حكي إلهي ويندي سي عدم ديسة حشو ضروية إن إلهي وحن الله تما دادا عاصدة قفك السمايين نوع عاسبالي ثم يتوب من قريب إيه قريبك وحويا بيدها في الحياة الدنيا انت اللي نولي هاي كالطوبتك أنا فأولئك يتوب الله عليه كوا إلهي با طوبة دودا أقبلا وليست الطوبة با يضا دممك إلهي لي طوبة دمالها للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار توبد ملبا ليدي كوا حمها انت اسكسا ميان
marka geeridu soo xaadirto ee mala kulmoodku yimaadee nafta laga sii qabanayo, yidhaahda ilaah waan toobad keenay, amaba naftu ka baxdo, kuwaasi toobad bale iyagoo gaalaabaa ilaahay yidhi. Waayo qur-aanka waa ka ilaahay ka warramaya ninkii la odhan jiray Fircoon, markay naftu kasii baxaysa uu indha cadeeyey ee uu arkayay in malakulmowd dul taagan yahay, ayuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iil wahana min almuslimiin al aana waqad casayta qablu baa ilaahay yidhi wa kunta min almufsidiin. Haddaan rumeeyey buu yidhi reer banu israa'iil kii ay rumeeyeen, ilaahay reer banu israa'iil rumeeyeen, haddaan rumeeyey muslimkaana ka mid ahay al aana baa la yidhaha markaa, ma hadday ku keentay weeyaan, waqad casayta qablu, adoo markii hore diiday. Ka labaadna waxay culimmadu yidhaahdaan waa markay dunidiba dhuun yeedhiso, marna qofka qudhaa dhuun yeedhiyey, marna dunida oo dhan baaba dhuun yeedhinaysa. Dunidu goormay dhuun yeedhinaysaa? Waa markay calaamaadka kubra bilaabmaan, calaamadaha waaweyn ee qiyaamuhu inuu dhacayo sheegaya, ee qof waliba aakhira xaqiiqsanayo, ee wixii diimuhu ka warramaya inay soo banbaxayso, markaa iyaduna calaamada ah inay cadceedu ka soo baxdo galbeedka. Cadceedu galbeed bay u dhici jirtaa, galbeed dib uga soo noqoto marka ay timaado, iyaduna nebigu wuxuu leeyahay man taaba qabla an tatluc ash-shamsu min maghribiha taaba allahu calayh, qofkii toobad keena intaanay cadceedu ka dhicin ka soo bixin dhankii ay ka dhici jirtay, ilaahay toobadda waa ka aqbala. Ama rabbi qur-aanka wuxuu ku leeyahay xadiidka hore saxiix muslimku ku yaalle, yowma yaati bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra qul intadiruu innaa muntadiruun fi suurati lancaam. Maalinta ilaahay aayaadkiisa qaar ka mid ay yimaadaan, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu, iimaanku waqtigaa waxba ma anfaca, yacni toobaddii way xidhantay albaabkeedii. Cadceeddu hadday galbeedka ka soo bilaabanto, waxaa jira nin dhallinyaro islaamay oo Dimitri Bolyakov la yidhaahdo, oo jaamacad Kiev University Ukrainia jaamacaddeeda ee professorada ugu caansan dunida waxna yidhaahdaan vacuum physics-ka, Nikolai Koroniskov nin la yidhaahdo tiim u hogaaminayo researcherisa, wiil dhallinyaro qoladii doctoraaga ku qaadanaysay ka mid ah, oo qayb vacuum physics-ka ka mid ah baaritaan ku sameynayay, oo waxay baadhayeen dhulka iyo wareegiisa iyo qaabku u socdo, dabeetana waxay sameeyeen model ayay sameeyeen ah kubad zinc lagu shubay, molten zinc ama zinc la dhalaaliyey, naxaas la dhalaaliyey lagu shubay, kadibna dhinacyada magnet laga dhigay, kadibna laba electrode oo layd la dhex geliyey lagu shiday, kadibna ay wareegtay qaabkay u wareegaysay ayaa la qiimeeyey. Qaabkay u wareegayso yacni waa waxaan la yidhaahdo qolada electricity-ga, generators and motors, mootaradan dabka lagu xidha wuxuu la wareegayaa waxa weeyaan waa laban magnet oo hareeraha kaga jira, iyo bahalkan oo layd uu dhex maray, laydka oo magnetic field ka gadisan, labadan opposite oo ah magnetku laba isu cagsi hadday yimaadaan waa kala cararaan. Marka wuxuun baa la samaynayaa laba magnet oo bahashan gudaheeda ku jira ayuun baa la gelinayaa layd, labadan magnet cagsigooda ah, laydkuna mar hadduu kan isba bedelaya marba uu isla bedelayaa. That's why uu motorkani motionka u sameeyo, wuxuu u socda oo u wareego ee mootarku waa sidaa tan. Haddii la rabo mootar caynkan u wareegaya in xagga kale loo wareejiyo, three faceskii ku xidhnaa laba ka midun baa la isweydaariyaa, dabkii laba ka mida la isweydaariyaa, oo haddii cagsiga loo xidho magnetic fieldkiiba cagsiga noqonaya, motionkiina cagsigu noqonaya. Marka yani hadduu xagga u wareegayay oo laba ka mida isweydaariso, xagga kale ayuu u wareegaya. Qolada tani waxay caddaynaysay markaasi waxaa 1970-gii meelaha qiyaaska magnetic fieldka dhulka uu ku samaysan yahay, ee south pole iyo north pole magnetkan ah, iyo true north-ka ama azimuth-ka waxaana yidhaahdaan iskuma beegna, 1970-gii waxay qiyaaseen inuu 10 kilometer difference u dhexeeyo. Waqti dambe waxaa la arkay isagoo 40 kilometer guuraya,
2001 kii waxay qiyaaseen isagoo 200 kilometir guuray dabeetana waxay yiraahdeen waxa dhici doonta haduu guuritaankan isaan u sii socoto waqti speed kuna uu gaabiyo marka dambana ay isweydaaran karaan north pole kii south pole north pole kii south pole kii isweydaaranay waa magnetic field ka maaha dhulku inuu xagga kale u jeesanayo waa magnet ka isweydaaranaya hadii xaggii north ka hayd ay south noqoto xaggii south ka haydna ay north noqoto adceeduna ay ahayd walba waxaan energy electricity-ga siinayay waa inuu motion ka dhulku xagga kale u socda laxdada marka la gaadho bay leeyihiin dhulkii xagga u wareegayay wuxuu u wareegayaa maxay cagsigu u wareegayaa wiilkan yar iyo qoladan baxdiga raadinaysay bal wax diimaha buu baadhay oo waxa kanoo kale ka hadashay inay jirto dabeetana wuxuu soo ogaaday islaamku inay caqiida dadka muslimkuba wada rumaysanyihin tahay wuu baadhbaaray xadiis saxiix muslimku ku yaal buu helay oo sheegaya qiyaamuhu markuu dhacayo inay cadceeddu xagga kale ka soo bixi doonto kadibna wuu islaamay marka iska islaamiga kiif ku yaalla intuu yimi ayuu ashahaatay oo islaamay yacni waa masale maanta la leeyahay fisics ahaan ama olada astronomigu ay leeyihiin waa wax suurtagala cadceeddu inay xagga kale ka soo baxdo masaladani lama mid aha masale kaloo laga yaaba inaa websaydada ku aragtaana lagu muransanyo ah marikh baa cadceeddeedu xagga kale ka timiyo waxaas oo iyadu qaab kale looga warrabaya lama mid aha masaladani waa masale ka gadisan oo vacuum fisicska ku saabsan oo tiimkaasi uu hogaaminayo odaga professorkeenu kale la yidhaahdeen ukrainianka ahi oo ah aqoon-yahanada ugu caansan faniga kan waxaan uga jeedaa ama ha sheegaan ama yay sheegi nebi maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam kuna tilmaamay inay tahay qiyaamaha calaamaadka ugu waaweyna lagu garan karo idan toobadda lama aqbalo labada jeer ee marna adiga inaad dunyeedis tahay oo naftu qarqarada soo gaadho marna dunidoo dhammi inay dunyeedis tahay oo aakhiradii loo sii socdo oo calaamaadka qiyaamihii waaweyn ay bilaabmeen siiba ay bilaabantay calaamada tan ah cadceeddu inay galbeedka ka soo noqoto hadduu qofku toobad keeno marka isagoo wixiisii maadigee tegey murugada kala imanaya waxaa hadda jooga iqlaacya inuu dembiga ka fuqo kala imanaya waxaa soo socda go'aansanaya inuu dembigaasi u noqonin waqtiguna uu yahay waqti aanu ama dunyeedis gaadhin ama cadceeddaasi galbeed ka soo noqonin camalka wuxuu u sameynayana uu ilaahay dartii yahay lixda rukuna ay sheegaan waa intaasi haddaad la timaado ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda waa ka aqbalaya bale waa ku farxayaa toobaddaada bale waxaynu idhi toobaddu hadday wanaagsanaato intaana dembiga gelin booskaa joogtay waxaa dhici karta inaad ka kormarto waxay culamaa isweydiiyaan qofku marka dambe uu toobad keeno markii aanu dembiga gelin hore iyo markuu dembiga galay kadib ee uu toobad keeno iyabuu fiican yahay maase waxay dhahdaan saddex xaaladood saddex waa dhici kartaa inuu markii hore fiicnaayo markan ka liito iyo inuu halkiisii ku noqdo iyona ka kormaray sababaha uun waa sababo tiro badan waxaan uga danleeyo haddaad toobad keento laba shay baad wada helaysaa wixii xasanaad hore aad samaysay waa kuu qoran yihiin wixii dembi aad gashayna ilaahay wuu kaa dhaafaya waana ka nebigu ku tilmaamayay dadkii soo islaamayay hadday xasano hore lahaayeen aslamta calaa maa aslafta min khayr buu nebigu ku yidhi waxaad la soo islaamtay wixii khayr ee hore aad wadatayna yacni islaamnimadu wixii dembiya way kaa tuurtay ama wixii aad khayr un samsamaysatay intaad xataa gaalka ahayd waa laguu qorayaa baa la yidhi ida xasuna islaamuka hadday islaamnimadaadu marka kan fiicnaato toobaduna waa la mid daad si fiican u toobad keento wixii khayr hore aad samaysatayna kaama lumayaan wixii dembi hore aad samaysayna ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa tirtiraya waxaynu u baahannay inaynu dembiga ka xishoonno nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya ummaddiisoo dhammi inay caafimaad qabaan kuwa la cafinaya ay yihiin kuwa dembiga la muuqmuuqdo mooyaane dembi haddaad ka toobad keento weligaa dib ha u sheegin ha ku faanin cayn kan baan ahaan jiriya kan baan samayn jir waxaasi toobad keen maaha waayo toobad keenku waa inaad nadaama ka timaada waxaad ka qoomamaysan tahay oo ka cadhaysantay waa inuu noqdaa waa inuu noqdaa waxaad ka xuntay waxaad sheegsheegiisa isku ammaanto ama baraan sidan ahaan jiray aad tidhahda waa inaanu noqonin waa ceeb alla haasturo haddii ceebtaasi alla kaa maydhay subxaanahu wa tacaala oo aad ilaahay uga toobad keentay waa inaad dib ugu noqonin qofka muslimkii hadduu toobad keeno wasaawisu shaytaankana waa inaad iska ilowdaa
oo dadka barbaay sidaa arma toobada laga aqbali waayo ama arma dambigi dib ugu dhacda ama arma armaaga soo dhana ilow garo ilaahi subhanahu wa ta'ala inuu ghafurur rahim yahay toobadaadana uu aqbalayo waxa qura uu baahan yahay qofka muslimki marka waxa weeyaan inaan quusanin waana kii nabigu calayhi salaatu wasalaam inooga waramay nin boqol dilay oo lam yacmal khayran qatu ubuu xadiidku leeyahay aan khayr horaba samaynin laakiin toobad go-aansaday wixii uu dembi galayna alla ka cafiyey oo toobadda laga aqbalay dilkiiyo dhiiggu waa khatar waa dunuubta waaweyna lagu muransayay ma la iska aqbalaa waa dembi saddex daraf le bay yidhaahdaan xaq ilaahay iyo xaqa kii la dilay iyo xaqa kuwii dhaxalkiisa lahaa xaqa ilaahay kow toobadu ku dhacaa xaqa warasaduna qisaastu ku dhacaa inaad is dhiibto ka la dilay xaqiisana haddii toobadu ay saxday bay yidhaahdaan ilaahay baa kaa abaalmarinaya ilaahay subxaanahu wa tacaala baa siinaya isaga wixii uu xaqu lahaa haddii adiga ilaahay toobadaada aqbalo oo adigu aad noqoto toobadiisu mid iimaan iyo camal saalix uu la socdo dariiqa saxa idan qofka mu'minka ahi inuu marnaba toobadda ka quusto maha xataa haddaanu weligii camal samaynin sida xadiidkaasi tilmaamayo walam yacmal khayrun qatu ayaa xadiidkaa weedhihii ku jiraya oo waxaa la tilmaamayaba malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab inay ku murmeen laakiin laabtiisu inay dhanka khayrka u dhaweyd waxay culimmadu yidhahaan laabdhowaadkan waxaa laga daliishanayaa inuu qofkani xaggan u socday qasdigiisu inuu dhankan u jeeday dabeetana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobadiisa ka aqbalay sida awgeed qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keena weeyaan qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ayaa wuxuu leeyahay maalintii in 70 jeer ka badan ayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena waxay kaloo u baahannay markaasi markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo oo aana toobadaadu tadabdub aanu ku dhicin aanaad dib u noqonin xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakinin soo noqo ilaahay waa ghafuuru raxiimi qaabili taw shadiidu alciqaabna yahay ghaafiri dhanbi wa qaabili taw ghaafiru dhanbi weeyaan oo qofku hadduu iimaan un ku dhinto aakhiro waa taxta almashiica idan ilaahay waa ghaafiru dhanb waa dhaafi karaa dembigiisa hadduu toobad keenayna waa qaabilu taw oo toobada alla waa ka aqbalaya haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin naartu waa meel lagaga daahininayo uskagii dembigu uu kaga tegay markaa inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga waxaa haboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uskaga maydho toobad uu ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno sababaha ku gargaara dadka toobadana waxaa ka mid a kow ikhlaaska kadalika linasrifa canhu su'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin nabi yuusuf markii alla ka waramayay ilaahay tilmaamayeen xumaha iyo faxshaaga waxaasoo dhan alla ka weeciyey waxaa lagu celeeyey inuu yahay addoommaha ilaahay ee mukhlasiinta ama la doortay ikhlaasku markaa wuxuu ka mid yahay bay culimmadu yidhahdaan waxa wanaagga iyo toobadda qofka ugu gargaara waxaa ka mid a bay culimmadu yidhaahdaan toobaddu qofku markuu keena waxa khayrka ku haya almujaahada waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin inaad dadaashid oo aad khayrka ku dadaashid waxaa ka mid a waxyaabaha qofka mu'minka toobadda ugu gargaara inuu rajada soo dhimo qasri alamal haddaad sidaa waad sii noolaan doontaa weli dhallinyaraa toobad baa hadhay haddaa curdinkaba malakulmood kugu qabtaa uma baahna markaa inaad da' gaadho dheer sidaa daraaddeed garirmaysid waqti naftu kaa baxayso ta kale macsidu hadday badato macsiba macsib ay cuquubo u keentaa macsidaadii baa lagugu sii ciqaabayaa mid kale sidaa awgeed waxaa fiican qofka mu'minkii
siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam dunidan ku noqo kun fi dunya kaanaka gariib aw cabri sabiil, mid ka tallaabaya jid ama mid gariib oo meesha soo galay uun. Haddaad niyaddaada amalka haddaad soo gaabiso, toobadaadu way badanaysaa. Waxyaabaha toobada kaalmeeya waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmiga sharciga inuu barto, waayo cilmigu waa toosh nolosha lagu ifsado oo shay walba xaqiiqadiisa lagu arko oo cibaadadu khayrkay leedahay lagu arko, macsidu balaayaday wadatana lagu arko. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka toobada iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhaahdaan. Kelinimadu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midku keliga safra waa shaydaan, labaduna waa shaydaamo, saddexduna waa safar baa la yidhi. Yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaanyahay, aada buu kuula joogaa. Waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay, qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican. Cibaado ku mashquul, waxbarasho ku mashquul, xoogsi ku mashquul, waqtigaaga isticmaal, waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato. Laakiin dhalinyaradu haddaad qol intaad iska xidhato TV-ga daawato waad wareereysaa. Sidaa ogaad culimmadu waxay yidhahdaan waxyaabaha qofka macsidana ka durkiya toobadana u dhaweeya waxaa ka mid ah albucdu can ilmusiiraat, waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko, jaraa'id, TV, waxyaabahan xunxun ee qudhanka faafiyo dhan. Waxaa ka mid ah, waayo Ibn al-Jawzi baa laga sheegay inuu lahaa man qaaraba alfitnata bacudat canhu salaama, ninka balaayada u dhawaadiya meesha imtixaanka nabadgelya ka way ka dheeraatay buu leeyahay. Daad mushkilaadka u durugta waa dhib. Waxaa ka mid a toobada waxaa ku wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo, kuwa sharka qaba iskaga hadhid, arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fakartid, iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido ilaahay weydiisata inuu toobada ku waafajiyo. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إخوتي في العقيدة وحن كسو قبينيا نبي محمد عليه الصلاة والسلام عائشة مركي بين تلقى الشيخ اللي يدين بين رعدية وكان يوازيني ستية وحكان أيو انتو يمي بحديثك بخاري يا مسلم بو حقولي وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله. نهوي هدي أد واحد ذنبي طاب الطيب النبي وكيري إلهي ونو طابتك إلهي سبحانه وتعالى وطابتك. قفك مؤمن كي مركا وحكستا أو كردعا وينو طابتا لازمة طابتا سيوحي كان سانسا وينو باهن ينو مدور دمي طابتك أنت أو لغا طابتك أنت xumo dhammaantii laga toobad keeno, shar dhammaantii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sifada dadka mu'miniinta ee mutaqiinta inay tahay waladiina idaa facaluu faaxishatan wadalamuu anfusahum, kuwa hadday xumo sameeyaan ama naftooda dulmiyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena baa la yidhi. Waxaynu u baahanay nolosheenoo dhammi toobad bay u baahantay. Ka umma ayaynu u baahanay inuu toobad keeno, ka afraad iyo ka ashkhaas, ka caa'ila inaynu toobad keenno. Toobaduna waxay keensanaysaa un inaynu ilaahay jidkiisa u noqono subxaana wa tacaala, khayrkana raacno. Intaasaan ku soo koobaya, wallahu aclamu billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.